gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee injineer Faisal Cali Waraabe oo habeenimada xalay ahayd magaalada Gibil warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland uu yahay wasiir qabiilaysta waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyuhu sidoo kale gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in laba xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gibil oo uga soo baxay xisbiga UCID uu baafinayo ay baxsadeen waayo soo saaray xilimaada fiican ma soo saaray waxa doonaynaa magaca daacad magaca waa daacad daacad baa loo meesha u dhiibay kuwii aan soo saarnay ma naga cabnay kii kii deeyay yacni iyo kii ismaaliyeeyay خالد محمد طاهر تلفزيون كعالمي قسم نيوز قبل قعقارن اي جبلي maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxmiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile wifi geel ari dahab lacag iyo internet bilaash ah hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees nasiib wanaagsan